Kurang Salman. Aku ini. Tumbal balaka. Abu Anggis. Tes Arosan. Maxaan ku way gacaba naag baa sumarin xamadeel loo indheed rixamar ku baxtay oo ay lahayd intay soo gashatay sa indhaha tiktok soo leh ayaa ka wusuus indhaha suqra ma iska yeerato wallahi wususoonkin way gacaba waraaniyo maalmahan ciyaaraha maxaa ku dhacay muuso galaani warwaala jooji maxaa loo jooji كرون فيرسا لغا عبسونو يانا ودن لغو ديگا لأي عيارة دادكا عندها ملايين سومالي موجدانو سومالي لمسكا ديگانو فيرا انيك قبر مرسادا اهي ابي كوانو ليه هوانو كجعلا اهي نا انك هلب موعنا انك بايو واريا بي اللي هو عامس مجرتك فابدنا هلب موعنا قلا واريا هلب واعن تاني عام Hello, Scalo! Uragu, ayo! Niki sinjibil ay awi! Ura, niki sinjibil ay halan, inna hanu nusin yo! Ura, wa ma ka fama yin yo! Wa sifa anu ushek! Ura, halan le ufiyo besa wa ku fansi yaadi! Arday cunuga xeera xirta asigana laakiin hadda kadib ana qorshahaayo. Adeeda waxa ugu leedahay xabad rooti iyo koob shaah. Wax kala maya. Adeer, qadada koor baa cuna ama qadada kadib. Bastri iyo kaniin ma ku qoraa cunta ma cunaysid? maxaa kuu diiday inaad dhashid yaase kugu uri ma dhashid dawadeed qaadatay miyaad ismuday miyaad isnadhay waa dhal lagugu dhufay waa dhal iyo dhal lagu dhal qamarow lagu dhal haddaan adigu dhalin su-aasha ku weydii waxaa waaye magaceeda labada webi ee mara soomaaliya labada webi soomaaliya labada webi soomaaliya ba ta ha ra ja ba ta ha ra ha inta aad tirnayso wii miya wii tu aga dumle la mari con dumle ba ella tu ila contre council ko ashaqaysan dadna ka dal dhaqa جيت اب هالو ابو صاحب قفتان قروح لي ما هو ارنات قفتان هذا كهرا دحدغتي هاي واليا ودا هدنا تنكورن ايدا هتا وا دحدغتي ايتنا ايدا هتا وا دحدغتي ورنغتا كورونا حق اكمره تن ولا شي واي موالنتادي waa kala baxay ilo hadaan meel ila isku aragno ka waran bal janis waybe intaas oo sanad raadinay laakiin waxa ii daran inaad adigoo meel ila aan kuugu helaan aan kuugu dhibto saddex surwaal aad soo qaadato oo james ah waliba hoodie ah ka waran surwaal hoodie hadaa gashto madaxtooyadeeda ama weer lagu soo qaado surwaalka hoodie waa mid adag hadaa san lagu tuuro xitaa wax ma ka dhibaayo xoolada ku badbaadayaan سوال هو دوا بكرا وا وتا بيرا وشي اك شحال واي هدو كو هلو بل لو قبس واي هداو تعر اتو سي سوال هداو تتا دو كو سي هوس طار او جرا ولي بقى على فلاح وين تو اغا دوله لا ماري كون دوله بايجا تو